dad cilmiyeed ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Midow. Dad cilmiyeedkani ayaa waxa uu ku saabsanaa wadaniyadda iyo walaaltinimada waxa ay tahay. Dad cilmiyeedkani ayaa waxa soo qaban qaabisay madasha isdhexgalka dhalinyarada gobolka Midow. Dad cilmiyeedkani ayaa waxa ka soo qayb galay dhalinyarada qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo iyo aqoonyahanna. Ugu horreyntii munaasabadda ayaa waxa ka hadlay guddoomiyaha hore ee baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug Xasan Maxamuud Heel oo ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa madashan dhalinyarada sirdadka bulshada iyo nabadda. Waa arrin muhiima dugsiyada halkan ka muuqda waa dad dhalinyara, dhalinyaraduna waxaa la yidhaha Soomaaliya boqol todobaatan iyo shan, markaana waa lagama maarmaan ayada ayaa maxay adaa ku nool, adaa la rabaa wadaniyadda. Qofka markuu yahay qof wadaniya dhinac kalena munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa sidoo kale goobta ay ka hadashay wasiiradii hore ee arrimaha qoyska maamul goboleedka Puntland Marwo Caashe Geelle, ana hadaladeeda ka mid ahaa marka ugu horeysa waxaa madaxaaga ku soo dhacaya waxaa weeyaan walaalnimo, isku dulqaadasho, is-ilaalin, isu naxariisasho, dad aan yacni kala go-aynin oo wax walba dhiigga isku huro oo walaalkaayo meel yaallo ama wax lagu samaynayo aadan isha ka fiirsan karne baa markaa madaxaaga ku soo dhacaysa. Waxaa madaxaaga ku soo dhacaysa waxaa weeyaan inaysan walaaltinimadu ahayn wax xaalad markaas jirta looga gudbo, laakiin walaaltinimadu ay tahay wax qalbigaaga ku jira oo aadan marnaba ka tegi karin. Munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha madasha isdhexgalka dhalinyarada gobolka Midow. Weyn ayay noo tahay inaan halkan caawa gashino nimaano annagoo ka hadlayna ama ka doodayna nabaddeeda iyo horumarkeeda. Runtii in muddo ah ayaanu jeclayn inaan barnaamijyada noocaas ah aanu qabano bulshada, sida halkan kaga muuqata waxaa programkan caawin soo qabanqaabiyay madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Midow oo ah madal muddo 2 sano gobolkan ka shaqeynaysay nabadda isdhexgalka bulshada, ka shaqeynaysay sidii ummadda walaalnimada iyo wajirkeeda loo xoojin lahaa. Faisal Wadani, Telefishinka Caalamiga Koonfur Galbeed.